muxuu salka ku hayaa khilaafka xooggan ee ka dhex qarxay labada garaad jaamac ee go'aamiya talada beelaha dhulbahante? Tanina waxay muujinaysaa inuu guuldaraystay gulufkii Soomaalilan ka dhanka ahaa iyo maamul goboleedkii ay deegaamada tani ku howlanaayeen 10 sannadood ee ugu dambeysay. Garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa sheegay inay heleen war siyaasadeed oo kasoo horjeeda wixii la isku ogaa, isagoo hanjabaad xooggan u diray garaad jaamac garaad Cali, sheegayna inay madaxa ka tooganayaan ciddii la timaada wax ka duwan wixii la isku ogaa. Haddaba maxay isku seegeen labada garaad jaamac ee go'aamiya talada beelaha dhulbahante? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa isaga oo ay cadho xooggani ka muuqato shir jaraa'id qabtay, waxaana uu hanjabaad culus oo duurxula u diray garaadka kale ee guud ee beelaha dhulbahante garaad jaamac garaad Cali, oo muddooyinkii ugu dambeysay ka maqnaa deegaamada tan, isagoo dhex mushaaxayay gobollada maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay madaxa ka tooganayaan haddii uu yimaado magaalada Laascaanood, isagoo sita qorshe ka duwan kii la isku ogaa. Hadalka garaadka ayaa ah mid miisaankiisu culus yahay. Khilaafkan oo in muddo ah jiray siyaasaddana loogu kala aragti duwanaa, ayaa haatan dibadda u soo baxay markii ay dhaaftay muddadii la qarin lahaa. Dhowr wadahadal iyo waanwaanood ayaa fashilmay oo ay yeesheen garaadadu, iyadoo ay labada garaad isku seegan yihiin laba qodob oo waaweyn oo dhinaca siyaasadda ah. Waxaana lambar kow ah in dhammaanba laga guuro hadafkii la lahaa maadaama uu guuldarro laga dhaxlay, kaasi oo ahaa in maamul goboleed madax bannaan la helo, hase yeeshee ay suurtageli weyday iyadoo gacanta lagu haya haatan Laascaanood iyo degmada Taleex oo keliya, oo xataa gobolkii aanu u dhammaystirnay. Tani markii ay suurtageli weyday garaad jaamac garaad Ismaaciil iyo xubno weheliya ayaa soo jeediyey in hadafka iyo go'aanka lagu adkaysto midhadhalkuna uu iman doono, iyadooo si taakataaka ah loo samaynayo isbalaari si loo helo laba gobol iyo wixii ka badan. Balse garaad jaamac garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha dhulbahante ayaa arrintaasi ka gaws qabsaday, isaga oo ka jadeer wacday Laascaanood masallahana dhigtay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Garaad jaamac garaad Cali ayaa doonaya in Laascaanood ay si toosa ugu biirto maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, iyadoo uu madaxweyne Deni si weyn ugula gorgortamay deegaamada tani. Go'aamana laysla gaadhay oo lagu heshiiyey qodobadii uu doonayay garaad jaamac garaad Cali. Tallaabooyinkan siyaasadeed se waxa ay keeneen dildilaac xooggan iyo inay ku kala aragti duwanaadaan garaadadu in maamul goboleedka Puntland si shuruud la'aan ah looga mid noqdo, maadaama uu la qanciyey garaadkii beesha lagu sarreeyey. Qodobka labaad ee ay isku seegan yihiin labada garaad jaamac ayaa ah la kala safashada xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la jiro garaad jaamac garaad Ismaaciil, iyo garaad jaamac garaad Cali oo si weyn uga soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana jira maamul goboleedka Puntland iyo Siciid Deni oo ay siyaasadda isku seegan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxa ay noqonaysaa hirdan iyo loolan xooggan iyo isjidooyin aan haba yaraatee magaalada Laascaanood ku heshiin karin. Hanjabaadda jaamaca Laascaanood ku sugan haatan ayaa ka dhigan mid si toosa u gaadhay jaamicii kale. Labada jaamac iska soo horjeesigooda haatan ayaa la odorosayaa inuu noqonayo mid ay ku kala jiciiran doonaan, iyadoo oo kilifaysa in gacanta laysa saaro ama ninba meesha uu doonayo ku biiro. Wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.